adigu adna gaadi aad ku socon maysid dadkana dulmi maysid biyala aan dhigi maysid jeebadaada naaxid maysid been u sheegi maysid wiilkaaga yar halka iska socda ee gaadiga ku dhex jira de wiilkan yar markuu waxbarashana waayo caafimaadna waayo suuq uu gali isaga ugu midni la raasan doona suuqa ma socon doono china group ba bilaabmi doona guriyaha la isugu soo gali doona taasa marka iman doonta amni darada halkaas ay ka imani dhaqaale darada keeni maamul xumada keeni dulmiga keeni dadku marka la dulmo een caaraytaga group xaaladda Ethiopia ay ku jirto Ethiopia xaalad adag bay ku jirtaa waxay ku jirtaa xaalad amni oo dagaalaha ka socda xaalad dhaqaale xaalado kala duwan ba ka socda xaalad maamul xumo marka xaaladda dhaqaalaha waa xaalad caalamku ka sii deerinayay muddo badan Ethiopia mar walba waxay lahayd in dhaqaalaha iyagu uu kordhay in dhaqaalaha kordhi muxuu yahay waxay lahayd ma taqaana in gross domestic product waxaan la yidhaahdo GDP oo lagu cabirayo dakhliga ka soo xarodo wadanku inuu isku filan karo ama muddo iskabi karo uu kordhay bay lahayeen xaguu kordhi baa taala wadanka abaara ka dhacay wax soo saar ma jiro beerihi ma jiraan dagaal baa socda een waxyaabihii Ethiopia ay dhoofin jirtay oo canshuur dhaafka wadamada Afrika lagu kabi jiray waa la joojiyay iyadana marka dhaqaaluhu halku ka halku ka imaan baa taala xaqiiqda marka mid garab marsan bay ahayd mas'uuliyadda bangigu inka way dhawaaqayeen in lacagti hard currency ay dhamaanayso caalamku way dhawaaqayeen waxa ku soo baxay xaaladda Ethiopia maanta ay ku sugan tahay marka in Ethiopia ay tahay oo kun gacanta lagu hayo tababar xitaa ma qabsan karto lacagta Ethiopia akoonka ugu hadhay ee wax ku soo gadan karto 17 xishay inay wadi karto waxyaabaha aasaasiga yaa lagu qiyaasaya intaas oo dhan waa laga hadlayay waxayna lahaayeen un dhaqaalaha kordhay xuu ka kordhay barwaaqo lagu jira waa green arrimaha markaan dib isu waydiyay anigu waxa ii soo baxday in adduunka maanta caalamka Ethiopia waxa loo yaqaan wadankii riyoonayay maalinta ama wadankii dhalanteedka macnaha wadan xaaladda dhabta ah ee jirta aan ka hadlaynin oo khiyaali ku jira ayaa Ethiopia lagu tilmaamaa oo madaxdoodu inta soo timaada in run isu sheegi kareynin marka in badan waxayna yidhaahdaan qabadin baan dhoofinayna dhaqaalihi baa kordhay wadanku waa barwaaqo waxyaabaha marka dib ugu noqoto marka iyo sababta imika itaxamada loogu qaadayo jaamacadda waxa soo dhan waxa ku soo baxaya in khiyaali lagu kabayo xaaladda dhabta jirta oo la wajahaynin marka aanu waxaan sidii barwaaqada inoo sheegayaan waajibadahooda barwaaqadu xafadahooda barwaaqaysan ehelkooda barwaaqaysan dhaqaalaha kordhay inoo sheegayaana waa iyaga jeebadahooda jeebadooda kordhay ka ehelkooda kordhay akoonadooda gaarhaneed baa kordhay dhaqaalaha wadanku heer ku gaadhay hadda Axmed Shide iyo Dr. Iyub oo ah State Minister kiisa isaga ku xigankiisa waa ku tagay arinta in Ethiopia loo sameeyo dib in loogu habeeyo deyntiiba u tageen IMF tiiba la kulmeen mas'uuliyiin Mareykanka la kulmeen reporter ba soo qortay waxa soo qortay writers ba soo qortay meelo badan ba caalamka soo qoray marka waraysiyadii ay bixiyeen iyo wixii lagu wada hadlay iyo wixii lagu soo kala tagay halka marka reportka iyagu ay ka jeediyeen iyo shirka ay la yeesheen IMF ta iyo waxii halkan kaga anba baxeen wuxuu ahaa in shuruudihi IMF ta iyo World Bank ee kulli iyo Yurubta ma waxay ka dalbadeen maray galbeedku inay oofinayaan IMF ta shuruudahoodu way fara badnaayeen waxa ka xusuusanaya koow taleega in breakfast laga dhigo Ethiopian airline ta kabida shidaalka in la joojiyo waxay fara badan oo noocaas ah deymihiina iska bixiyaan wax deyn lagu siin karo shuruudo badan oo noocaas ah ahaayeen xidhiidhka jeenaha laftiisoo si dadban ugu jira dagaalka in la joojiyo galbeedka koob waxyaabihii oo dhan marka kulankii ugu horeeyay waxay dhahdeen waanu aqbalnay restructuring-ka loo sameeyo oo dibna lagu habeeyay deyntii report buu jeediyay oo ku sababaynayo State Minister ka Ethiopia Dr. Ayub wuxuu ku tilmaamay sababta waqtigii deyntu uu u dib dhacay inay ahayd dagaalada awgood oo dagaal lagu sii jeeday wadankan oo dagaal ku jiray arinta marka sida anigu aan wararka ku hayo oo media badan ay qorayaan rijaaru uu ka xanaaqay ereyga
inay taa ku macneeyaan ana haa adigu markii masuulinta la kulmeen shuruudaha ay dhigeen waa laga aqbalay waxay yiraahdeen xukuumadii aan dib ula tashanayna in yarnisuga shirki bay ka soo baxeen waxa la sheegay in dib ula soo hadleen ra'iisul wasaaraha ra'iisul wasaaruhu markaa inuu ku xanaaqay nimankii kuma noqon dadkii sugayay sidii bay Ethiopia ku soo galeen horta wadanka ina xukuumiyada dadkeena xukuma horta waa dadka noocaas ah aan hadda xaaladda dhaqaalaha markan dib ugu noqono waad ogtiin bangigu uu shaaciyay waxyaabaha rokhiyaal iyo qoreen baabuurta in la joojiyo iyo baabuurta waa sax oo baabuurta luxuriga waa in la joojiyo goor walba oo baabuurku mar hadii amuuna xaga fahayn ama iska rogo ama baabuur xamuul ama basas oo manafacadina ku soo kordhinayna bulshada oo hal shaqsi ama qoys uu adeegsanayo xagga kalena ay jaam iyo wadooyinka cilili soo kordhinayaan hadii jeerba siyaasadda dawladda ee horumarku waa inay taa ku wajahnaato oo la diidanaado oo limit laga dhigo sababta canshuurta lagu qaaliyeenana waa taa waa horeba in la sameeyo ahayd laakiin hadda ujeedadu taa ma ahee IMF tan iyo waxan bay islahaayeen ku cadaadiya marka halkii loo diray mayna u kicin waxyaabo error oo ma taqaanaa waxaan joojinaynaa nici iyo kibriidkii iyo khamridii iyo wax noocaas ah waxa looma dirin boolisiyo waaweyn baa loo diray abii uu garanaya waxa loo diray waxa kale oo ku jirtay inuu waa dhaweeyd oo arkay oo dad aan u saxbtumayeen Ethiopia bangi bareefadii kuma uma horeeyo mukii hore la duminaya 100 ba jira waxyaabaha IMF waxa kamid ahaa international banking inuu iman karo Ethiopia caadiya way ku dareen hadda waxyaabaha laga raaw markaa kuwa bay ahaayeen halkay kuwa uga kici lahayeen iyo qodobada ay waxan sameeyeen marka hadda dhaqaalaha Ethiopia waa sagxadda sagxad kasta haduu ahaado inaga ka Soomaali ahaan bankiga Ethiopia markii horeba lacag ma inay ka qaadanayeen anigu waxaan lahayay bag ay ka dhamaatayba oo sababtu tahay kuma Soomaali oo bankiga lacag ka qaadanayay dollar laga siinayay ma jirto qofka xanuunsada xitaa ee warqad loo qoro bankiga kama qaata dollar lagama siiyo ganacsatadana lagama siiyo ciduu ka dhamaatay markaa waa cidii koroon ama oramaha lagu tilmaamo ama cid kale lagu tilmaamo waa cidii Soomaali wax ka dhamaaday ma jiro awalba adigu waxaad ku tirsanayd uun suuqa madawba ku tirsanayd suuqi madawba umbay kula xidhiidhiyaan inaga ka Soomaaliyan waxa naga lumi karaa ma jiray deegaankeen 100 haday wax ka dhamaadaan dhaqaalaha guud uu saameyntiisa mooyaan ya laakiin dadkii ganacsatada ahaa ee ka qaadanayay ilaan dollarka normally waxay bangigu qof kasta oo dibadda wax ka soo gadanaya intuu bangiga tago in bangigu siin karo tii ma jirta marka hadana dadka kale way ka qaadin jiray laakiin wax manafacada ma inaan ku qabin hadda lafteeda qofka kale ayuu soo baxay oo aan ka fahmay qoraal nin aan saaxiibnahay u diyaariyay oo la yiraahdo Axmed Nuur Maxamed Sulub hadda lafteeda jaamacadaha imtixaanka lagu qaadayo wasiirka waxbarashada mihnad siyaasadeed ku dhex jirto laakiin waa xaalad dhaqaale iyo xaalad siyaasadeed oo kale koow waxa la rabaa in la xadido dadka jaamacadaha galaya ya oo ilaa qashku iska dhibirta sida lagu kontrooli karo meel walba tobanno gudi aad socotaba hadii la yiraahdo lama qashi karo galaaskeena waa la ilaalinaya booliisna wuu joogaa lama qashi karo marka waa wax si dhibir loo dhaadhicin karo in la dagaalamo qishka very easy dadka in la isu keeno marka waa imtixaankii gacanta lagu hayo waxa la soo saaraya marka dad kooban kulli xagga Oromiya u badan doonta iyo Jimiyo marka waxa la diidan yahay jaamacadihii baan qaabili kareynin ya in arday fara badan sidoo kale ardada qalin jabinaysa markay korodho ee shaqalaanta sanad walba dawladda ceeb ay ku noqonaysa marka ardada enrollment igana waxa la rabaa in hoos loo dhigo oo la yareeyo taasina waa policy kale oo ku daba jira ya kasoo tan siyaasadeed ee Burhaan inaga uu wato mid dhaqaalana uu ku daba jira marka waxa la rabaa marka dad kooban in imtixaanka ay soo baxaan oo gacanta lagu hayo oo imanka tasarufaadki imtixaanka uu ku wareegay bade say doonan ba ka sameyn karaan ya waayo imtixaankii meel inta laga soo qaaday gudi kale ay soo qaaday oo iskuul walba lagu soo qaaday degmo walba lagu soo qaaday oo la soo saxay la soo firmeeyay waa sida lama oranin ardayga marka imtixaankiisa imtixaanku hadii aad ardaydu ay bunta sara u keento waxa laga yaabaa in average-ka hoos loo dhigo oo waxa laga yaabaa meel ardaygu uu A heli lahaa inuu B helo ama C ba ay noqoto marka waa la isku celcelin uun hadii ardaydu ay aad imtixaanka u keentay ee markasta inuu qashdhacay maaha laakiin hadda wixii baaba la jangooynaya ana haw waxaan ku soo noqonay marka xaaladda maamul ee Ethiopia haysata maanta Ethiopia maanta xaalad adag bay ku sugan tahay wax kalena ma ahee leadership baan jirin
federal illa kill leadership ma jiro dad ismaaj gareeyo is urursaday oo inta is uriyaan is gartay weeyaan sida xoolaha ismaaj gareeyay oo jeebadooda naaxinaya oo dantooda gaar naaxinaya oo wadanka tan kala hayn oo raba aan xagaaras waxa la yiri sagaaro xaar muqday asaasta oo ceebti wadanka raba inay ciid yar dhinac kaga shubaan dagaaladii way ka sii darayaan dhaqaalihii uu ka sii darayaa siyaasaddu way ka sii daraysa hal meel oo nabad ima jirtay Ethiopia innaga nabad sheegana innagana een habadu ma dhacaynine een habadu waxay ku bilaabataa oo ka bilaabataa xasilooni darro siyaasadeed ba jirta oo aad u ballaaran guux ba jira xasilooni darrada siyaasadda umbay ka iman doontaa habaduna hadaan hadda lagu hortagin deegaankeena waayo xuquuqda la wada leeyahay adigu adna gaadi aad ku socon maysid dadkana dulmi maysid biyalaan dhigi maysid jeebadaada naaxid maysid been u sheegi maysid wiilkaaga yar halka iska socda ee gaadiga ku dhex jira de wiilkan yar marku waxbarashana waayo caafimaadna waayo suuqu gali isaga ugu midni la raasan doona suuqa ma socon doono jeena group ba bilaabmi doona guriga la isugu soo gali doona taasa marka iman doonta amni darada halkaas ay ka imani dhaqaale darada keeni maamul xumada keeni dulmiga keeni dadku marka la dulmo een aaraytaga guruf ama qori haysa ama bam hayso kuwa isqarxiyaaba xuquuq bay raadinayaan qaar ya sometimes qof argagixisa lagu tilmaamayo haddana waa freedom fighter maxaa ku dhahdaa een mandela argagixisu ka qornaa een ingiriiska ya inuu argagixisay yahay baa la ansixiyay haddana isla ingiriiska isla isagii isla baarlamaankii isla goobtii yaa waxay ansixiyeen inuu yahay freedom fighter geesi inuu yahay oo madafici loogu riday ingiriiska hadii marka xasilinno darada siyaasadda aan la xalinin oo anigu waxaan u fikirayaa hadii jersey browder adiga laftaada adoo danaysanaya oo abnigaaga ilaashanaya nabadada ilaashanaya xaqiiqda inta lagu soo noqdo xasilinno darada siyaasadda hadii aan la kicin kursigana mid mid la isugu wareejiyo la isaga kacan ma noqonayo oo hebelo soo fadhiisa la yidhaahdo anigu waan daalay adiguna ku sii fadhin kari mayso nabad ku fadhin mayso waa inay noqoto in dhagaha dhib badan baa dhici marka xasilinno darada siyaasadda si looga hortago anigu waxaan ku cilaa mar labaad in khiyaaliga xukuumaddu ka baxdo waxa dhici doonta arrin imika idan filaynin oo idan islaahin ma sidan ay ahayd waa iska qabsan doontaanu ma ogidin xogogaal ma tihiin gaadiga unbaad la socotaan guryaha unbaad ku jirtaan xafiisada unbaad eegaysaan kuraasta unbaad eegaysaan fikirkiinu wuxuu ku salaysan yahay isla qolka aad joogtaan codkana waxaad ka taqaanaan kadib soo noqda ee idinkii ah ee karunta ma taqaanaan waxaad erigaad ku hadashaan uu idin ka soo daba noqdo oo suldaanku ku hadlo oo garaadku ku hadlo oo ururadu ku hadlaan taa un baa taqaanaan laakiin runta ma taqaanaan oo runtaana idin sheegi kuwa idina fadhiyaan idin ma sheegayaan idinkuna ma fahansanidin xasilowna darad siyaasadeed deegaanka laga sameeyo dib u soo noqda isla yaaba sidan iskama kiin bixinayso halkaas ku soo gabagabayn laha.